بسم الله الرحمن الرحيم هبي وناكسن دغستيال هلكن واكينن كوسو دواادو قودوبادو غو واوين وركا عاوا قرح مينو اي كو غيريودين عيارتو اي كو وكلان اي كو داوعمين او مانتا كدعي مغالدا كيسماي اي جوبلانو كهادشاي madaxweyne farmaajo madaxda dowlad goboleedyada oo ka tacsiyeeyay dadkii ku geeriyooday qarxi maanta ka dhacay Kismaayo saraakiisha ciidamada dowladda gobolka Galgaduud oo maanta soo bandhigay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab isku soo dhiibay shirkadda Somtel oo maanta markala abaalmarina gudoonsiisay qaar ka mid ah macaamiisheeda booliska Kenya oo baadi goobay rag la sheegay in kufsi ay ka geysteen magaalada Wajeer ee waqooyi bari ee Kenya saraakiisha amaanka dalka Uganda oo sheegay inay qabteen Soomaali ganacsi sharci darro ah iska kala gudbinaya dalalka Kenya iyo Uganda iyo dawladda Hindiya oo qorsheynaysa weerar ka dhana hubka nukleerka ee dalka Pakistan madkala ku cel warbaliyo warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba waahabeenimo jimcaha taariikhda ay ku beegan tahay 30ka bisha 7aad luuliyo sanadka 2022 caa waxaynu waramay wariyaha Cabdullaahi Kulmiye Cadow aad baad u mahadsantahay Yunus Duran Maxamed Cabdullaahi farmaajo iyo madax ka tirsan maamul goboleedyada ayaa waxa ay ka tacsiyeen qarax miino oo lala eegtay ciyaartoy dheela kubada cagta oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo warkaasi waxa Kismaayo inooga soo diray Cabdimajiid Abbas Aadan faafahinna dheerada ayaa ka soo baxaya qarax lagu xiray gaari ay wateen ciyaartoyda kubada cagta ee JCCI oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ilaa iyo inta la xaqiijiyay 4 qof ayaa geeriyootay oo ka mid ah ciyaartoyda kubada cagta ee JCCI halka sidoo kalena ay dhaawacmeen 7 ka mid ah ciyaartoyda waxaana qaraxan uu ka dhacay isgoyska golol ee argada ee magaalada Kismaayo xilliga uu markaa qaraxa dhacay ciyaartoyda ayaa la sheegay in ay ku sii socdeen garoonka kubadda cagta ee Wamo halkaas oo ay maanta ciyaar kula lahaayeen dhigooda kooxda Majango waxaana maanta lagu waday in garoonka kubadda cagta ee Kismaayo uu ka furmo tartanka horyaalka kubadda cagta ee degmada Kismaayo qaraxan oo ahaa mid horey loogu sii diyaarshay gaariga waxaa bas beelay gaariga baska ah oo ay lahaayeen ciyaartoyda kubadda cagta ee JCCI tariyo ku-xigeenka ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Naasir Guuleed Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin guud ka bixiyay qaraxan iyo sida uu dhacay iyo qasaaraha ka dhashay gaari bas oo muxuu ahaa dhalinyaro ciyaartay ay saaran tahay oo muxuu ahaa JCC bas la yiraahdo ay muxuu ahaa naadi la yiraahdo uu leeyahay ama kambani la yiraahdo waa meel maxaajka ah laga caboobay wiilasha isbaan ka shaacaba inta waqtiga garoonka ka tageysaan laga gaaray marka dabcan sida hadda muuqanaysa inkastoo baadida muxuu ahayd hay-adaadna waa in laga soo horraacin habooneyn sida muuqata baska wax ku dhaganaa wax meena lagu soo dhajiyay baska qarax samaysay marka intaan hadda saan hadda muxuu ahay noo muuqata ama muxuu ahay fafaalada hadda baaritaan ka hordhacan ahayno marka laba qof baa ku dhimatay allahu naxariisto muxuu ahay dhaawac dhowr dhalinyarana waa jiraan oo muxuu ahay dhaawac uu sahlan yahay dib kale ma dhaaniyo uu sidii ay rabeen ma noqonin marka dhagar qabayaashu arrintaasay sameeyeen galabta dhaawac dhowr qofna waa jiraa marka intaasaa khasaare jira wax kale ma jiro gaariga baskaana waa gubtay marka waa kaloo khasaare oo jira ma jiro marka yow dee dabcan waxaan filayaa waxa gaariga loogu dhajiyay baasha waxa islaa khasaarintaa ka badan ku geysta marka ilaahay ma qadar labadaan ruuxu ilaahay waxa lala diriir diriraya waa wax magaca soomaali kula sheeganaya oo midabkaaga leh oo afkaaga ku hadlaya oo muxuu ahay inay kula biyihiin sheeganaya marka iyo dhalinyaro soomaali oo la khalday baa waxaan samaynaysa marka dabcan waxba kala dee maaha markastoo horumar dowladdu samaynayso Jubbaland ama dowlad ummadda soomaaliyeed bay horumar u samaynayaan inay ka hortagaan horumarkaas ay jecelyihiin marka dabcan waxaan islaanahay xilliyada doorashooyinka way isku dayaan inay carqaladeeyaan doorashada laakiin ciidamada amniga dowlad goboleedka Jubbaland baa soo tiri waxaya waana u sahayn doonaa ciidamada ilaahay marka ma filayo wax kale oo ujeedkoodu maaha waa inay doorashooyinkaas iyo ergooyinkii inay dhibaato gaarsiiyaan ama cabsi abuuraan bay ka shaqaynayaan taana biidnilaahi kariim ma dhacayso ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland waa u diyaarsan yahay inuu amniga magaalada Kismaayo iyo muxuu ahay goobaha ka baxsan ee deegaanada Jubbaland oo dhan ba ay sugaan way u diyaarsayeen marka iskudaygoodu muxuu ahay waa yar yaraan doonaa saan ilaahay ka rajaynayda qadarna lama baajinayo wixii qadar uu dhacaya laakiin waxaan isleeyahay waa Jubbaland waxay ka mid tahay
meelaha ugu nabdoon markii dagaal qabayaasha la fiiriyo Soomaaliya dhibaatooyinka ka sameeyaan marka muddo markii la joogay sanad ama muddo fara badan oo bilooyin badan mar hadduu shil dhacday muxuu ahay waa suuragal wey laakiin inta badan dhanka kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe madaxweyne Farmaajo madaxda dowlad goboleedyada madaxweynayaashii hore ee dalka iyo siyaasiyiin magac ku leh bulshada dhexdeeda ayaa ka tacsiyeeyay qaraxan dadka ku waxyeeloobay sidoo kale waxay caafimaad u rajeeyeen dadka ku dhaawacmay qaraxa ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa xilligan Kismaayo waxa ay ka wadaan baaritaanno guud oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Kismaayo iyadoona sidoo kale ay soconayaan gurmad loo fidinayo dhaawacyada ciyaartoyda ku dhaawacmay qaraxaasi Cabdulmajid Abbas Aden Fantastic Kayanan Kismaayo dhinaca kale qoraal goor dhaweed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka tacsiyeeyay qaraxii lala eegtay dhammaan dhalinyaradii magaalada Kismaayo ee ciyaartooyda ahaa qoraalkan ayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku yiri waxaan si adag u cambaareynayaa qaraxii argagixisadu ay galabta la beegsadeen dhalinyaro ciyaartooy ah magaalada Kismaayo waxaan tacsi u dirayaa ehelada dadkii ku geeriyooday falkaas arxandarrada leh maamulka iyo shacabka Jubbaland anigoo dhaawacyadana eebba uga baryaya in ay dhaqso bogsoodaan falalka naflacaariga ah ee argagixisada waa in aysan naga hor joogsan hiigsiga nabadda iyo dowlad dhiska gaar ahaan xilligan dalku doorashada galay saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Galguduud ayaa waxa ay maanta soo bandhigeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo isu soo dhiibay ciidamada Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya dagaalamayaashan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka howlgala aagga u dhexeeya Gurcaal iyo Aalbuur kadib markii xariiro ay la soo sameeyeen saraakiisha ciidamada qaybta ka ah howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan inta u dhexeysa Aalbuur iyo Gurcaal dagaalamayaashan oo lagu kala magacaabo Maxamed Nuur Barre iyo Mawlid Cumar Faarax Cirro ayaa sheegay inay ka tanaasuleen fikirkii Al-Shabaab iyagoo codsaday in la cafiyo diyaarna ay u yihiin inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab oo ay horey uga tirsanaayeen gaashaan la sare Cabdullaahi Cabdi Raage oo ka tirsan saraakiisha Niza ee Galmudug iyo gaashaan la dhexe Cabdulqaadir Maxamed Cartan Gazaawe oo qayb ka ah saraakiisha qaybta 12aad oo soo dhaweeyey xubnahan Al-Shabaab ka soo tegay ayaa sheegay in raggani xariir la soo sameeyeen saraakiisha ciidamada qalabka sidaasna ay ugu suurta gashay inay isu soo dhiibaan waxaan idin ballan qaadaynaa haddaa safkaas dhibaatada badan oo isqarxiska iyo adduunya la'aanta iyo aqar la'aanta ka soo tagtaan inaad bagaaxaydaan waddankiinana si xorriyada aad ku joogaysaan haddii ay idinku cabsi geliyaan dadkii la qabto waa la gowraca ama waa la dilaa dhibaatadaas dadka iyaga ku haya waan soo dhaweynaynaa inay dalkooda iyo dadkooda dib u xoreeyaanna waa rajay doonaa waxaan idiin sheegaynaa marka in dhalinyarada loo adeegsado inay ummadda dhiiggooda daadiyaan inay qaraxa qaadaan inay naftooda qarxiyaan in lagu dajoobo waddanka weeradkood xataa inaysan la hadlin waa ogna waxaa kaloo jira inaysan intaas diinna ku qabin waxbarasho kale aysan ku qabin beenta waxa dadka loo sheegaana waxaa caddeyn u ah ragga ka yimid waxaan codsanaynaa dhalinyarada halkaas jirta iyo deegaankaas inay ku soo biiraan ciidamada inay waa soo dhaweynaynaa gacmo furan aan ku soo dhaweynaynaa wax inqaaba iyo wax dhiba ay la kulmayaan ma jirto haddaad intaas yeeli weysaan oo soo dhawaa diidan oo ayadoo xora adinkoo xora oo laydin jecel yahay imaan weysaan adinkoo dagaalamaya ama dhaawaca aa layda qaban doonaa maalintaasina maxkamad aad tegaysaan wax asxaana oo naga dhexeynahayna ma jiraan habaabiyey oo cadowga Al-Shabaab ay qaldeen qayb ka mid ah ayaan maanta soo dhaweynay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dadka sidaas oo kale ay qaldeenna waxaan ugu bishaareynaynaa sidaa loo soo dhaweeyey ninka la yiraahdo Mawlid iyo ninkan kale oo odaga Maxamed sida loo soo dhaweeyey iyo si ka fiican in la idin soo dhaweey doono ciidamada qalabka sida ayaa wada howlgalka ka dhanaha ururka Al-Shabaab taasi oo keentay in horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagoo ka soo galaya aagaga ay howlgalladu ka socdaan ee gobollada Mudug iyo Galgaduud booliska dalka Kenya ayaa waxa ay baadigoob ugu jiraan rag afduub iyo kufsi ka geystay magaalada Wajeer ee waqooyi bari ee dalkaasi Kenya Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan magaalada Nairobi inooga soo diray ciidamada booliska Kenya ayaa waxaa baadigoob xoogan ay ugu jiraan saddex rag oo ku eedeysan in afduub iyo kufsiba ay u geysteen
gabar da ayar oo wax ka baranaysay mid ka mid ah iskuulada ku yaala ismaamulka wajeer ee waqooyi bari Kenya iyadoo dhacdadan ay walaac culus ku abuurtay qoyska gabadha ay ka dhalatay oo ka dalbaday dawladda in cadaaladda la horkeeno shakhsiyaadka falkan naxdinta leh ka dambeeyay waxaan rabaa nimanka saan yeele inaan lii soo qabto oo ardaalada lii maray bini-aadanimid hataa kuma ay jirto gabar yar inaan nin rag u galmoodo ku kale u dawmaro ku kale u dawmaro waxa waaye arrinta horta way xanuun badan tahay waxaan rabaa inaan reer wajeer bulabar joogo u sheego bulabar waaq meeshay tahayan u sheegno gabadha meesha ay ta joogto waxay ku nooshahay dadka yale waan la garna reer wajeer soomaaliyana waa isgarnayna fadlan wiilashaas gabadha saas farxun u geysteen hal iska soo saara dadka noocaas waa dadkii bulshada laga saari lahaa guddoomiyaha xaafadda makaroor oo ka mid ah xaafadaha magaalada wajeer ay ka kooban tahay oo si gaar ahaaneed xaafadiisa dhacdadan ay uga dhacday ayaa tilmaamay in raggan ay wateen gaari nooca raaxada ah islamarkaana si qasaba gabadha ay ku afduubteen kadibna falkufsi ay u geysteen haatanna xaaladeeda lagu dabiibayo mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala wajeer isagoo sheegay in dawladda uu kala shaqaynayo sidii dembiilayaasha gacanta loogu soo dhigi lahaa saddex nin oo mira gaariga mira la yiraahdo wadata meeshiida ay ka afdubteen 10 saac oo shaal galabte meeshii khabar waxaan helnay saaki subaxnimo fakashada aan galnay booliistan imaanay isbitaalkan tagnay meel kastaan soo marnay gabadhiisa isbitaal jiftaan u tagnay waa wareysanay waa ogaanay illa kam illa location kan u dhaxkacay marka insha allahu taala waa waxyaalo xun waxyaalaha aan maqlay gabadh waa akhristay illa stand 8 dhacdadan ayaa waxaa naxdin iyo argagaxba ay ku abuurtay guud ahaanba waalidiinta deegaanka oo horaan dhacdooyin noocan oo kale ah aysan u soo marin maslaxa abuukar xaaji KNN Nairobi shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa jimcaha maanta ah mar kale waxa ay abaalmarino guddoonsiisay qaar ka mid ah macaamiisheeda farxaan maxamed xuseen ayaa inoo faahfaahinaya toddobaadkii saddexaad ayay si toosa u abaalmarinaysaa macaamiisheeda shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha ku yaala Soomaaliya xafladda abaalmarinta ku shuba oo ku guuleysa ayaa toddobaadkii saddexaad lagu qabanayaa halkan waxaana markaasi ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada shirkadda toddobaadkiiba waxay abaalmarisaa 1,000 qofood oo ka mid ah macaamiisheeda kuwaasi oo ku guulaystay sida moobeelada bajaaj iyo dahab madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel axmed ciise xaaji oo ugu horeyn ka hadlay goobtan ayaa waxuu ka warbixiyey dadka ay abaalmariyeen barnaamijkan haddaa faahfaahin naga siiyo sida aad ogtihiin barnaamijkan waxaa loogu magacdaray ku shubo oo guulayso nooc walba oo ku shubo tid isgaarsiinta ama iskaraagta ugu shubo ama ii dahab ugu shubo ama ha lagu soo shubo qof kale oo ka ganacsada kugu soo tuurado waxaad u tartami kartaa oo nasiibkaaga ku tijaabin kartaa inaad guulaysatid hadiyooyin aad u tiro badan oo 10,000 oo hadiyada uu ugu weyn yahay baabuur hoyanday ah bajaaj laptopyo scholarship jaamacad waxbarashada dadka laga bixinayo screen oo TV-yada oo qaybihiis oo dhan dhammaystiran washing machine-ka alaabta dharka lagu dhaqdo iyo alaabta cuntada lagu karsado adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo dhammaan waxyaalo badan oo qiimo badan u leh dhinaca dumarka kale waxaa ku jiro ay aada u xiiseeyaan dahab oo 10 garaam ah qofku ku guuleysan karo marka waa isbuucii saddexaad oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ay bixiso hadiyooyin qaali ah oo maantana aan ku ballannahay inaan bixinno isbuucii saddexaad hadiyadooda una tartanno ama aan meeshaan ka soo bandhigno guuleystayaasha isbuuca afraad mudanyaal iyo marwooyin barnaamijkan ku shuba ku guuleyso gobol walbana uu furan yahay cid walbana uu furan tahay dhammaan macaamiisheena shirkadda ay u furan yihiin ayagoo internetkooda ama kuhadalkooda isticmaalayaan ayay waxay mar kale u heli karaan nasiib in ay ku guuleystaan hadiyada qaali ah dadka aan macaamiisha shirkadda Somtel u ahayna waxaa u furan inay ku soo biiraan waqti gooni ah macaamiil hore iyo macaamiil dambaba way u furan tahay barnaamijkan inay ka faa'iideystaan dhinaca kale mas-uuliyiinta ka soo qaybgashay xafladan ayaa waxay shirkadda ku ammaaneen sida ay u garab taagan tahay macaamiisheeda
iyagoona ku amaanay shirkadda sida ay u soo bandhigeen barnaamijkan ku shubo ku guuleysto dhamaan madaxda Somtel xubnaha labada goboleed ee ka soo qayb galay munaasabadan hadal badan meeshan umaan soo istaagin oo dhalinyaradii igu horeeyso arintan marketing iyo ganacsiga iyo suuqgeynta ku fiicnaa ayaa igaga horumaray wixii aan oran lahaa laakiin waxaan moodaa qaabka daahfurnaanta aad u furteen barnaamijkan inuu qofku nasiibkiisa isku dayo waa arrin aad u fiican labo qaab baad moodaa inay horumarka iyo dowladnimada ay u socoto ay tahay in hay-adaha shirkadaha gaarka loo leeyahy privateka ay bulshada usoo celinayaan wixii ay adeeg u sameeyeen aad baan usoo dhoweynayaa waan arrin aad u fiican waxaan leenahay guuleysta Somtel waxay ku dhaqaaqday aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan ee lasoo biray ilaahayna insha allahu tacaala waxaan uga rajaynayaa inta guuleysatay iyo inta rajaynaysaba insha allahu tacaala ilaahayna u barakeeyo sida runtii Somtel waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad waxaan aad ugu faraxsanahay wixii ay ka qaadeen shacabka Soomaali inay dub ugu soo celiyeen intoodii badnay oo aad loo bogaadiyo aad loogu maaragtay aan aad ugu faraxsanahay weeyaan shirkadaha la midka aana sidoo kale insha allahu tacaala ayaan ka rajaynaynaa in waxa maaragtay shacabka ay ka ururiyeen iyagii dub wax ugu qabtaan sida runtii oo wax aad iyo aad loogu farxo Somtel insha allahu tacaala guuleysa baan leenahay aad baad u mahadsan tahay shirkada Somtel waa ku bogaadinayaa sida qururta badan lay usoo agaasintay xafladan iyo xilkasnimada iyo xilka iska saartay macaamiisheeda isticmaala shirkada Somtel macmiil walba waxa u baahan yahay in la abaalmariyo abaalmarinta iyo qancinta macmiilkuna waa waxyaabaha ugu asaasisan xagga ganacsiga marka waxa weeyaan shirkada Somtel way ku amaanantahay inay ka warqabto macaamiisheedii soo dhaweyso 10,000 oo hadiyadood oo nooc walba leh baa ugu weeyahay lacagtaasha ugu yar tahay lagu abaalmariyo dhinaca kale dadkii maanta ku guuleystay adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel ugu talagashay macaamiisheeda ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed iyagoona shirkadda u mahadceliyay maasha allah waa ku dhowahay idaacadda kulmiye way mahadsan tahay waxaan ku guuleystay talaajad degmada madiina shirkadda waxaan leeyahay jir ee joog forma waan ani muddo waxaan isticmaalayay 5 sano ugu yaraan magacaygu waa liwaan urxisi waxaan deganahay degmada warta nabada gaar ahaan xawaalbile aad aan ugu faraxsanahay hadiyadda ay guddoonsiiyay shirkadda Somtel waana u mahadcelinayaa dhammaan maamulkii shaqalaha Somtel marka aadan ugu mahadcelinaa maamulkii shaqalaha Somtel walaalay kiisii weyn maana filin laakiin bajaajka ku guuleystay shirkadda Somtel oo mahadcelinaa maasha allah anoo filin inay soo wacday nurdeen ma ku guuleystay taas way noqon weysay anoo ma filinin marka ku celiyay ku damiyay ka bacdi ku celiyay kadib waa in rumooday markaas tiina ku celiyay ka bacdi waxay noqotay run ay noqotay degmada waa baryanka imaade dareenkay wallahi ma la soo koobi kar maasha allah barnaamijkan ku shubo oo ku guuleysto oo ay macaamiisheeda u soo bandhigtay shirkadda Somtel ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 bilood ah iyadoona maalin walba oo jimcaha halkan lagu soo bandhigi doono dadka ku guuleystay adeegyada kala duwan ee shirkadda ugu talagashay macaamiisheeda Farxaan Maxamed Xuseen idaacadda kulmiye Muqdisho dad Soomaali ah oo la sheegay in ay ganacsi sharci darro ah isaga kala gudbinayeen dalalka Kenya iyo Uganda ayaa saraakiisha ammaanka dalka Uganda waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa inoo faahfaahinaya booliiska degmada Maroto ayaa xiray dad Soomaali ah kuwaasi oo ku eedeysan farar la xiriira ka ganacsi sharci darro ah booliiska ayaa xoog u galay xarun ay ku sugnaayeen raggan oo ku taala xuduudda Uganda iyo Kenya taasi oo lagu keydin jiray raashinka dhacay raggan ayaa labada dal ee Kenya iyo Uganda u kala gudbin jiray raashinkaasi oo u badan sokor taasi oo ka koobnayd 400 kiish booliiska ayaa sidoo kale xiray milkiilaha xarunta oo magaciisa lagu soo koobay Cumar oo ah muwaadin Soomaaliyeed kaasi oo weheliyaan ilaaladiisa oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaali raggan ayaa lagu xiray saldhigga dhexe ee booliiska Maroto si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo saraakiisha booliiska Uganda ayaana sheegay in raggan la horgeyn doono maxkamad si dembigooda loogu qaado tilaabadan booliiska qaadeen ayaa ku soo aadeysa xilli xisad ganacsi oo aad u kacsan ay u dhaxayso dalalka Uganda iyo Kenya taasi oo salka ku haysa tayada cunnada horaantii sanadkan Kenya waxa ay hakasay soo dejinta galleyda Uganda iyadoona sabab uga dhigtay in ay dhacday oo aysan wanaagsanayn cun ahaan
qaar kamida beerileyda galeyda iyo ganacsatada reer Uganda ayaa qeyla dhaan ka muujiyay xayiraadaasi Kenya ayaana bilooyin ka dib qaaday xayiraadaasi ay saartay galeyda Uganda sidoo kale Kenya ayaa markii dambe xaqiisay soo dejinta sokorta laga soo dhoofiyo dalka Uganda halka warkaasi aad kala socotaan waa raadiyo kulmiye u diyaar garoobay wararka dibadda Israa'il iyo Hindiya ayaa waxa ay dadaal badan ku bixiyeen sidii ay u heli lahaayeen macluumaad badan oo ku saabsan horumaraha nukleerka ee dalka Pakistan. Warar dhinaca sirdoonka ah oo ay heleen qaar ka mid ah warbaahinta caalamiga ah ayaa qaarkood waxa ay muujinayaan in xukuumadda New Delhi ay kaalmo dhinaca macluumaadka ah ay weydiisatay maamulka Yuhuudda. Waddamada Pakistan iyo Hindiya waxaa ka dhexeeya colaad gaamurtay taas oo keentay in tiro dhowr jeer ah ay waddamadaasi dagaalamaan. Dowladda dalka Hindiya ayaa waxa ay aad u danaynaysaa in ay naafayso awoodda hubka dhinaca nukleerka si Pakistan ay uga awood badato. Dhinaca kale xukuumadda waddanka Pakistan ayaan weli ka hadlin macluumaadkan warbaahinta loo dusiyey waxaase jirta in weli muranka dhinaca gobolka Kashmir uu ka taagan yahay Hindiya iyo Pakistan. Warkii oo aad kala socoteen raadiyo kulmiye dhegaystayaal caawa waa naga intaa.